kulanti wacan daawada leh ilaahan tiin balkan wada uu ismeeyay waxaad ku soo dhawaataan warbixin iyo xog gaar ah oo aanu ku eegi doono wareysiga xamaasada leh ee uu markale bixiyay Fahad Yasiin Haaji Daahir Fahadkii xiriirka Al-Shabaab lagu eedeen jiray oo markiisa bilaabay eedeymo u jeedinaya agaasimaha cusub ee Nisa maxaa karuna eed cusub ee xasaasiga ee uu jeediyay Fahad ma dhabba in Roble bilowgay xilheyntiisa la ogeysiiyay in mahad salaad uu shaqeeyo Al-Shabaab kiisas waaweyn oo dilal qaraxyo iyo madaafiica uu Fahad dusha ka saaray mahad salaad ayaan sidoo kale si guud u dul istaagi doonaa waxaan kaloon eegi doonaa qoja yarihii la sheegay in saaxiibka dhow la ahaa mahad salaad suuragal ma tahay in qaraxi lagu dilay isla mahad uu abaabulay maxay tahay xogta Fahad uu sheegay inuu la wadaagay farmaajo waa kuma ra'iisul wasaaraha Fahad uu sheegay inuu ka badbaadiyay qarax uu abaabulay mahad maxamed salaad kasuko wareysiga Fahad sidoo kale dhanka kale waxaanu eegi doonaa fikradaha ay qabaan dadkii la socday taxanaha sheekada abuurka ee Fahad kiiska ikraan tahliil sidaan miyuu kaga dhaqmi karaa Fahad Yasiin waxaan kaloon eegi doonaa dib u minicsiga eedihii Fahad ee ka tirsanaanta Al-Shabaab xilligii uu agaasimaha Villa Soomaaliya u ahaa farmaajo Fahad oo faraha la sii gelayay dambiyo kale oo waaweyn oo isagu un ku soo laaban doona sida xoogaha ay tilmaamayaan ayaan si guud daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabay wareysiga qaybta afraad ee laga qaaday Fahad Yasiin Haaji Daahir oo ahaa mid xasaasi ah ayaa maanta waxa uu ku faafiyay qodobo kanana agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayuu ku eedeeyay Fahad Yasiin wareysiga qaybtan afraad dambiyo waaweyn oo ka dhacay gudaha dalka qaarkood ayuu isdultaagay ilaa ay lix qodob ama lix kiis ayuu soo bandhigay Fahad inta wareysiga uu bixinayay kiisaskaas ayaa waxay ahaayeen kuwa xamaasad leh ama xiise gaar ah leh iyadoona suuragalnimadooda shaki badan uu ku gadaaman yahay mahad salaad ayuu Fahad ku eedeeyay inuu maleegay qaraxyo waaweyn oo qaarkood dhacay qaarkoodna laga hortagay oo la fashiliyay waxa uu sheegay in qaraxyada la fashiliyay uu ka mid yahay shir labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan lahaayeen in Mahad Maxamed Salaad uu diyaariyay laba gaari oo laga buuxiyo walxaha qaraxa oo la doonayo in halkaasi lagu beegsado gudoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo gudoomiyaha baarlamaanka xilligaasi Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayuu Fahad sheegay inuu la xiriiray una sheegay inay muhiim tahay in la baajiyo kulankaasi baarlamaanka labada aqal ay isugu imaan lahaayeen sabab ammaan awgood faafaynintaasi ka badan ayuu sidoo kale sheegay baaqashada kulankaasi inuu ka siiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegay qaraxyo badan oo ka dhacay Muqdisho qaarkoodna laga hortagay inuu ka dambeeyay abaabulkoodan uu lahaa Mahad Maxamed Salaad oo markaasi gacan ka helayay Mahad Karatay oo ay isku heeb yihiin sida Fahad uu sheegay weerar ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka ayuu sidoo kale sheegay Fahad Yasiin in uu abaabulay isla markaana fuliyay Mahad Maxamed Salaad waxa weeraradaasi ka mid ahaa qarax miino oo lagu khariijiyay taliyihii Nisa u qaabilsanaa magaalada Dhuusamareeb Allahu naxariistay qoojo yare oo ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee ka tirsanaa hay'adda Nisa waxa uu sheegay Fahad in Mahad uu abaabulay qaraxaasi lagu dilay qoojo laakiin dad badan oo yaqaan qoojo yare waxay leeyihiin Mahad iyo qoojo waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu fiican isla markaana wada shaqeyn ay u dhaxeysay la yaab ayayse ku tilmaamayaan in lagu eedeeyo in uu Mahad ka dambeeyay dilka saaxiibkiisii ay wada socdeen sidoo kale qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble halkaas barxad ku taal dadka uu kula hadli lahaa laguna dilay saraakiil badan ayuu Fahad Yasiin sheegay in Mahad isna qaraxaas uu ka dambeeyay dadka qaraxaasi lagu dilay waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 22aad oo lagu magacaabi jiray qooje iyo laba sargaal oo sarsare oo mid ka mid ah u ahaa taliyihii danab ee deegaanada Galmudug qaraxaas ayuu sheegay in Mahad iyo kooxdiisa sida Fahad hadalka u dhigay ay doonayeen inay ku khaariijiyaan dadkii u soo tagay dhageysiga khudbaddii uu Roble maalintaasi jeedinayay waxyaabaha kale la yaab kale ee uu Fahad soo bandhigay waxaa ku jirtay inta badan hoobiyaasha lagu garaaco madaxtooyada garoonka iyo waliba goobaha shirarka xasaasiga ay ka socdaan ee laga tuuro meelo ka mid ah Muqdisho inuu iibin jiray Mahad Salaad isla markaana isagu u lahaa qorshayaasha goobaha lagu garaacayo waxa uu sidoo kale sheegay in xogtiisa ay hayeen hay'adda Nisa Mahad uu ka warqabin xogtiisa lahayo laakiin uu ku gambanayo sida hadalka u yiri xasaanada xildhibaannimada
xilligii Xasan Sheekh oo madaxweyne ahaa qaraaxyada lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya waxa uu faad sheegay abaabulkooda inuu lahaa mahadsanaad si guud waxa uu sheegay in weerarada ka dhacay gudaha dalka muddo 8 ilaa 10 sano ku dhawaad faad uu qayb ka qaadanayay oo wal shabaab markaasii u shaqeynayay sida wareysiga uu ku yiri su'aalo badan ayaa laga weydiiyay faad arintan waxaana kamid ah sababta xogtan uu soo bandhigi waayay muddadii uu ahaa agaasimihii nisa waxaana uu sababta ku sheegay in xilligaas hadii uu oran lahaa mahad ayaa al-shabaab in dadku u fasiran lahaayeen nisa oo weerar ku ah nin mucaarad ku ah dawladda farmaajo uu hoggaamiyo midda labaadna waxa uu ku sheegay mahad in aysan awood u lahayn xilligaas in maxkamad ay uga yeeraan maadaama uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo xasaanad leh haddase uu yahay qof shacab ah oo aan xilkayn baarlamaanka agaasimannisana maxkamadda looga yeeri karo magacaabistii ra'iisul wasaare Roble ayuu fahad sheegay in uu booqday ra'iisul wasaaruhu xarunta Habar Khadiija ee Nisa ay ku shaqeyso waxaana uu kulan la qaatay saraakiisha Nisa si gaar ah ayuu sheegay in isku hor fadhiisteen isagii Roble lana wadaagay xogta macluumaadyo ku saabsan xubna ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo caana magacidoodana loo gudbiyay ra'iisul wasaare Roble in ay gacan saar la leeyihiin oo ay u shaqeeyaan al-shabaab dadkii magacidooda la gudbiyay ayuu fahad sheegay inuu ku jiray mahadsanaad Roble markii uu arkay magacaasina uu aad u la yaabay waxa uu sidoo kale sheegay Fahad Yasiin in ra'iisul wasaare Roble uu ka warqabay in uu mahad ka tirsan yahay al-shabaab balse uu arintaasi fududeysanayay magacaabistiisi markii loo magacaabay xilka Nisa waxa uu sheegay in uu taleefan ama qoraal u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud una sheegay in mahad salaad aan lagu aaminin xilka Nisa hadii xilkaas uu saaxiibtinimo u siiyana dalka uu meel xun ku hagi doono laakiin Xasan oo saaxiibo kale oo hay'adan hoggaamin kara lahaa mahad ayuu u doortay taasna waxa uu ku sheegay in god mugdi ay sii galayso nabadda Soomaaliya haddaba kiisaskaas waaweyn ayuu mahad Maxamed Salaad ku eedeynayaa Fahad Yasiin agaasimi hore ee Nisa dad badan waxay leeyihiin wareysiga uu bixiyay Fahad Yasiin ee eedda mahadsanaad waxa ay tahay mid uu isaga baryeelayo dambiyadii uu galay iyo mid uu jahwareer cusub ku abuurayo oo uu dadku markaasi shaki ku gelinayo qoojayare iyo xilliban mahad waxay isku hayeen wiil iyo waalid Fahad Yasiin ayaa isagu waxa uu leeyahay waxa dilka qoojayare uu ahaa middana gaara laga lahaa oo uu ka dambeeyayna mahadsanaad dadka yaqaanisa waxay leeyihiin suuragal ma noqon karto in mahad uu abaabulo qarax lagu dilayay Allahuna xaristay qojayare sidoo kale Fahad Yasiin ayaa la weydiiyay su'aalo ah in xilligii uu ka tirsanaa Nisa iyo Koorba qudhiisa lagu eedeyn jiray al-shabaab eedii eed la mid ah hadda uu jeedinayo dib hadii aan u laabano General Abdullah Abdullah oo isagu ahaa ku xigeenkii hay'adda Nisa ayaa wareysiyo iyo xogo badan oo uu bixiyay xilligii uu hay'adda ka tirsanaa waxa uu ku sheegay Fahad Yasiin Haaji inuu yahay xubin ka tirsan al-shabaab isla markaana uu dabcan shabaabka la wadaago xogaha iyo macluumaadada dawladda Soomaaliya xilliga eedda loo jeedinayo iyo Fahad waxa uu ahaa agaasimaha madaxtooyada dawladdii farmaajo hayeeshee Fahad oo markaas garab ka haystay farmaajo oo isku fikir ka ahaayeen siyaasadda ayaa waxa uu sameeyay dadaalo badan taas oo meesha looga saaray General Abdullah Abdullah xilkiina si xoog ah ayaa looga xayuubiyay xitaa darajadii generaalnimo farmaajo ayaa kala laabtay sida uu sheegay Abdullah Abdullah ayaa banaanka looga soo tuuray Nisa waxaana booskiisa sal xilligaas la wareegay Fahad Yasiin Haaji Daahir wareysiga Fahad waxa uu ku sheegay inaysan jirin sargaal al-shabaab ku eedeeyay xilligii uu Nisa ka tirsanaa marka laga yimaado shakhsiyaad banaanka ay adka joogay laakiin waxa uu isla wasiiyay eedda ka soo baxday Abdullah Abdullah oo xilligaasi ahaa ragga ugu sarsareeya ee hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yasiin hadii ay xogtan uu soo bandhigay ay dhab tahay waxay dad badan isweydiinayaan xilligaas oo dawladdii la oran jiray inuu ahaa milkiilaha dawladdii farmaajo maxaa ka hortaagnaa qaabkii uu doonaba inuu kula xisaabtamo mahadsanaad maadaama hadda uu marmarsiyo ka dhiganayo inuusan awood u lahayn in uu markaasi maxkamad geeyo mahad oo xilliban ahaa dad badan waxay leeyihiin xogtan hadii ay jirto Fahad maxaa ka hortaagnaa dadka sida gaarka ay u quseys inuu la wadaago sida hay'adaha oo markaas il gaar ah lagu hayo mahadsanaad maadaama dambiyo waaweyn dusha loo saarayo oo khaarijin saraakiil iyo weliba isku dayo qaraxyo uu dabcan ka dambeeyay dad kale waxay leeyihiin Fahad wali waxa uu yahay mid isagu madaxa ciidda ka cishanaya oo ka ordaya kiisaska ku oogan oo ugu horeeyso kiiska Ikraam Tahliil oo ilaa iyo hadda isagu damila si waliba oo ay yeeshay dawladdii farmaajo oo Fahadna ka tirsanaa
dad badan ayaa baraha bulshada siyaabo kala duwan kaga falcelinaya sheekadan ay u arkaan muzalzal taxana oo uu Fahad isagu abuuranayo. Qaarkood waxay u arkaan Fahad suuragalinay tahay waxa uu ka hadlayo dhammaantoodba inay yihiin waxyaabo uu ku luminayo kiiska Ikraan maadaama hadda uu soo qufayo kiisas kale oo waaweyn oo arrimo mahad ku saabsana. Maha Salaad iyo Fahad labadaba waxay ahaayeen dab iyo baasiin muddooyinkii ugu dambeeyeen, jaceylna ma jirin oo ka dhaxeeya. Inta badanna Mahad fagaarayaasha waaweyn marka uu ka hadlayo oo baarlamaanka ugu horeyso waxa uu si aan cabsi lahayn u dhaliili jiray maamulka Fahad Yaasin, waxaana uu ku tilmaami jiray in dalka laba shabaab ay ka wada shaqeeyaan oo markaas ula jeeday Fahad oo shabaab ka tirsan iyo shabaab ka hubeysan. Fahad Yaasin waxa uu ku celiyay Mahad Salaad inuu si toosa ula shaqeysto Mahad Karatay oo isna ka mid ah kooxda Al-Shabaab isla markaana duur ka jira. Qaraxyada ka dhacaya Muqdishona ninka fududeeya iyo ninka qaabilsanba uu yahay Mahad Maxamed Salaad. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Nisab. Sidoo kale wax ayaabaha la yaab kale ee wareysigan kusoo kordhay waxaa ku jirtay in uu Fahad Yaasin sheegay Roobla xitaa inuu ogaa Mahad inuu yahay Al-Shabaab oo uu la wadaagay, laakiin uu arrintaasi fududeystay. Xasan Sheekh sidoo kale isna uu ka warqabo dembiyada uu geystay Fahad Mahad Salaad suuragalna ay tahay dembiyadaas kuwa ka waaweyn inuu geysan karo. Waxay dadku isweydiinayaan suuragal ma tahay Mahad Salaad inuu yahay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab lana shaqeynaya kooxdaas 8-10 sano ee lasoo dhaafay, mise Fahad ayaa isagu markaan kiiska waalwada.